بسم الله الرحمن الرحيم magacayga waxa waaye Kawsar Muuse ee Kawsar Xirsi Muuse oo ka shaqeysa Heart of Ohio Family Health Center ee arimaha caafimaadka bulshada ee kliniga ama hospital Heart of Ohio Family Health Center ee maadaama aan arimaha caafimaadka aad ugu jiro oo aan ka warqabo waxaan jecelaystay risaaladan ama message kan inaan u gudbiyo walaalahayga Soomaaliyeed dunida meel kasta ay ka joogaan waxaan rabaa inaan idin sheego aan ka hadlo oo aan caawi xoga saaraya xanuunka coronavirus ama COVID-19. COVID-19 waa xanuunka bilowday dalka Jaynaha sanadii la soo dhaafay dabayaaqadeedii. Xanuunkan wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Wuxuu la mid yahay oo u eg yahay hargabka caadiga ah. Laakiin waxa kale oo kaga duwan yahay waxa ka mid ah qofka neefta oo ku dhegta. Dabcan, haddii hargabku hayo laakiin aad dareemisid neefta haddii kugu dhegta aad dareemisid hargabna inuu ku hayo inaa caafimaad raadisid. Calaamadaha waxa ka mid ah sida caadiga cough oo qalayl ah, waxa ka mid ah fever aad u tiro badan, waxa ka mid ah tiredness qofku inuu daalan yahay, waxa ka mid ah running nose, waxa ka mid ah diarrhea ama shuban baa ka mid ah qofku waxa laga yaabaa inuu iscuncuno. Dadka qaar waxay report gareeyeen ama ay sheegeen inuu xanuunkan leeyahay dadka inuu ka qaado tastiga ama dhadhanka inay qofku uu loos gareeyo. Dabcan haddaba xanuunkan qofku sidee ayuu iskaga ilaalin karaa maadaama uusan lahayn wax vaccine ah, haddana uusan lahayn wax dawo ah. Xanuunkan waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad gurigaaga joogtid oo aadan dadka dhex gelin. Xanuunkan waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad 6 feet u jirsatid dadka kale. Xanuunkan waxaa iskaga ilaalin kartaa in haddii aad ka shakidid aad wacdid dhakhtarka. Xanuunkan wuxuu ku faafaa oo dhaqso ku imaadaa dadka meelaha markay isugu imaadaan bulshada ama tirada badan ay isdhex galaan. Waxaan rabaa inaan dhaho xanuunkan maadaama dalkan Mareykanka uu yahay number one dalka ugu badan ee uu ku dhacay. Saakidan waxaa la sheegayay inuu hayay ilaa 761 qof inuu ku dhacay, inuu dhimatay 40,000 oo qof inay xanuunkan u dhimatay so far. Marka Mareykan oo aad garanaysaan oo ah wadamada adduunka ugu xoogga badan ee quwadda leh oo wax kasta haysta, hadday tahay qalabka caafimaadka, haddii ay tahay dhaqaatiir ama aqoon, haddii ay tahay wuxuu already ku dhacay 761,000 buu ku dhacay so far, 40,000 oo qofna waa u dhimatay. Dabcan Mareykan dadkiisa uu badbaadin lahaa hadduu uu badbaadin kara, laakiin awoodda ma jirinin. Awooddaas oo ahayd arrin la xiriirta la'aanta alaabaha ama qalabka shaybaarada ama caafimaadka oo yaraaday. Marka dadkii dhan ay wada xanuunsaneen. Marka maadaama aan arrintaas aandhaha ku arkay ama aan ka warqabo oo la shaqeynayo, aaday runta u falxunta inaa aragtay dad dan oo wada xanuunsan ama dad dan oo maaragtay xanuunkan ku wada dhacay. Isbaanin kasta klinikan ka shaqeeya waxaa soo waca dad badan oo dhahaya calaamadihii baa isku aragnay. Meesha aan ku baarno dabcan waa meel loogu talagalay oo habaysan si maadaama xanuunka la isku gudbinayo hawada. Marka wax hawl yar ma aha, hawl waxa waaye aan sahlaneyn. Soomaaliya so far waan la soconaa, wuxuu ku dhacay 116 qof buu ku dhacay, ilaa 5 qofna waa u dhimatay. Tirada marka loo fiirsho Soomaaliya way yar tahay, laakiin su-aashu waxa waaye tirada saxda ma lahaayaa. Sida aan la socono Soomaaliya ilaa hadda ventilators ma laha ama life saving halka loo yaqaano ma laha. Laakiin the good news aan rabo qof kasta Soomaaliya inaan u sheego waxa waaye average-ka Soomaaliya life expectancy is 40 years old. Waa 40 jir waaye dadka xanuunkan badanaa dadka oo wuxuu ku dhici karaa waaweyn. Yes, laakiin waxaan haynaa Mareykan ilmo yaryar oo ku dhacay 2 bilood jira, 3 bilood jira, 6 sano jira, 4 sano jira, ilaa 100 iyo 100 sano. Soo qof kasta wuu ku dhici karaa, kalar kasta lahow, diin kasta lahow, adduunka meeshaa joogtid ka joog wuu ku dhici karaa. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego dadka hadda uu ku dhacay waa meel dhow, calaamadaha severe ma aha, dad neefta ku dhagaysa ma ahan, taas oo factor caawinaya. Alxamdulillaah, dadkeena caawinaya. Dadka hadda uu ku dhacay dhan waa dad meel dhow ah uusan kansafiirka kuma dhicinin. Marka annagoo ventilator haysanin, imagine oo dadkana ay severe noqdaan, critical ay gaaraan, xaalad adag ay gaarayaan ka waran. Laakiin alxamdulillaah, Ilaahay waa ka badbaadiyay. Laakiin waxaan rabaa dad, waxaan la soconaa ama akhbaarta kala soconaa akhbaarta laga hayo coronavirus ama COVID-19 dalka Soomaaliya inay yar tahay, awareness-ka inuu yar yahay, dadki inaysan isdhegaysanaynin waa la soconaa. Afrika waxaan ujeednay wadamadii stay home-ka order-ka la qaatay in dadkii la leynaayo banaanka iyagoo maray la yaacayo aysan hadalkii dowladda dhegaysanaynin. Laakiin Soomaaliya dad muslima waaye, waxaan ka rajeynaynaa inay qaataan awaamirta dowladda ay soo saartay iyo inay qaataan wasaaradda caafimaadka awaamirta ay soo saartay WHO, inay dhegaystaan xogta saxda ah. Waayo Soomaaliya dhan hadday wada xanuunsato waad fahmi kartaa, ma haysataan maanta hospitaalo idinku filan, dhakhaatiir idinku filan ma haysataan, ma haysataan life saving, ma haysataan economic ama dakhli dalka ku filan.
وحكلي أهستان ما أنت وحواي أنا إذن شيء جاي إنا إسئلة لسان ما أنت وعندنا بالقبطان مل في عنبا مرسان وحلو بهاي هي إنا دقيستان سميستان شرعيا أقعدتان استي هومك حدا سو بحس أي مهم تها القصب تها إن سكس فيت أجرسة القف كعاد لا تعامل إسد إن سدوا كلا إنا سميست أفكار إنا دبوشد أما استعمال شدو حلو يقانو فيس ماسك فيس ماسك ما ها إنا سو قالت كان أو قال أو العقد الغي ما إنه قال سومالي كي هاي وحاسة ميسن كذا ترحدا هذا أما بعد أفكار كحيران كرتا وح كستو أو ماتيريال أو هذا كان كود بقولي كلا باستعمالي كرتا هذا مريكان كان وح كده علي إن أنت كهاي سنين ماس فيس ماسك إن إس هاي سنين دولة دم كا أكسبكت جرينا إسوا أما مرة جينا نوقف كستا إن أو هاي ستة فيس ماسك وقذن كرا أما هاي سن كرا طبعا مرة هاي سن مسر تجريس لكن وحان رجينا إن مثلا ذا لقاتو إن أفكار الضباشة مهمة إن تهاي أو إس قف هدو قفعة كوا قفعة مدام هو ذكو فافاي إن أذن قذن إن فيروس كاس أو أذن لقينين marka ina afkaaga xiratid waxa kale isku ilaalin kartaa gurigaaga in aad joogtid waxa kale sameyn kartaa hadii aad isku aragtid ama aad iska shakidid aad calaamadii aan soo sheegay isku aragtid waxa sameyn kartaa in aad dhaqtarka wacdid wasaaradda caafimaadka la xiridid WHO la xiridid goobaha ay fureen NRC iyo kuwa kale in aad tagtid oo dhahdid waa iska shakisanahay hal ibaaro hadii uu lagu laga helo xanuunka طبعا هدو أهان ميت قطرة ملقو سيحيني هسبتالك قرقا قبع لغو ديريا هدي قرقا قطاك تدمر كم حال لغا قبع هاي هاي وحال لغا قبع هاي هاي إناد كلغا ميل اسكو تكورتد وقاد ميل غارة دادك استعماشي قول غارة قدكتد دادك أو شيكتد فاميل كاغي صاحبة دا هاد إغارة لي أهادو ديس تايم اسما عرقي كرنو حانون كاسا يقود عاي een marka inaan waxa waaye iskarantiilo aan ila iyo inta aan ka caafimaaday aan waqti qaato oo ila negative aan ka noqonayo aan dadka soo dhixgeli kara marka dadkaaga u sheeg hadii xanuunka uu soo kugu dhicinin laakiin qof familygaaga uu ku dhacay adigina aad la noolad qofkaas ama cunto la cunaysay ama qol la seexanaysay waxa taa expose marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay waxa lagaaga baahan yahay 14 bari muddo ah inaad dadka aad ka dhixbaxdid oo aad meel joogtid marka 14 ka bari ilaa 5 ilaa 6 bari ayuu ku soo baxaa calaamadaha xanuunkan إلا هدي أشكو أركتيد مركز على مديه إن ربط قريسيد أكسبوس هذا تاي فلان سمع إن شكتيد إن إس إلى لسيد إن دتك آذن آذن حنون كان كقاعدين وحن أجن هاي إن دتك هسبتال هذا أشكو باقنا يعني هرنتي ما أنت وحن أرجعنا يصوروا آذن نو نو نحذين قلية أو أن آذ أجن حناي دختر كي أو دحتا جن دتك أو أن لبسنين لبس كفلان أما أي بي بي أم قبينين protection ku filan asaga aan haysanin at the same time hospitaladii ogalaanay dadkii banaanka imaaneen inay soo booqdaan dadkii xanuunsanaa runtii arintaas aad aan oga naxay aniga kowsar ahaan waan soo share gareey meel kastana oo ku qoray wax fiican ma ahan laakin xariir kale aan sameeyay ba jira oo dadkaas already in ay dawladdu meel fariisay oo la xeyray oo quarantine loo sameeyay laftigoodii ba jira marka runtii waxa loo baahan yahay inaan isdhigeysano inaan kala maqnaano waqti badan ma aha qofka xanuunka waxa laga yaabaa 6 isbuuc ilaa 14 isbuuc inuu ku fiicnaado qofka dhici karta marka wax badan lama kala maqnaano wax yar waaye dhimnaha isku geysan dadkan dhibha u geeynin marka intaas ayaan rabaa inaan maaragtay idin soo sheego bil Ramadaan ba soo galeysa bisha Ramadaan ee soo galeysa waxa waaye in laga faa'iideysto oo looga faa'iideysto in dadka Soomaaliya jooga Soomaaliya individually they are millionaires but collectively waxaan dhahaa waa dad aan lacag haysanin so please waxaan codsanaynaa dadka haysta Ilaahay wax siiyay oo Soomaaliya jooga oo business owners ka millions ah haysta waxa ma ku tareeso walaalahaaga walaalahaaga dhibaateysan ee degan qaxootiga meelaha oo buushashka ku dhixnool fadlan ka soo saar waxa uu awoodo ku caawi labada bilood oo soo inta crisis ka dalka Soomaali u xilligan ku jiro la shaqeeyo dawladdaada ku caawi wixii ahaysatid dhalinyarada iskuulada ka baxa iyo jaamacadaha ayagana waxaan ku codsanaya in ay is abaabulaan isku imaadaan ayaga oo codsanaya in ay magac sameysanaya sida WhatsApp oo kale isticmaalaya Facebook isticmaalaya telephone group adinkoo isticmaalayaan isla hadlaysiina dhahaysiin fadlan awareness aan qabanayna dhalinyaro badan oo waxa jira caafimaad bartay ama public health ka baxay ama dhakhaatiir marka fadlan waxaad ka mid noqotaan this time oo aad u istaagtaan inaad dabaalsan dalkiina oo aad ku caawisan awareness ka ma inaad dadkii daweynaysan laakiin awareness afka inaad furataan baa loo baahanyahay this time mareekan waxa ka dhacday nursigi retire garay ama dhakhaatiirti retire garaysay isbuucii ugu horeeyay in ay ku soo wada laabteen shaqada
ayag oo dareensan dadkooda inay maaragtay wax u qabtaan badbaadiyan marka waxaan looga baahanyahay inaan dawladda kaliya wax ka sugin laakiin anagana inaan isdhiirigelino oo isku tashano shacabka Soomaali dhalinyarada isku tashtaan the good thing Soomaaliya hal luuqada looga hadlaa waxa laga yaabaa BBC hadda tagtid waxa laga yaabaa local radio ga hadda tagtid local TV ga hadda isticmaashid qof kasto inuu risaaladaada dhageysanayo marka fadlan dhalinyarada ka kaca meesha dadku wax bartay isdhiirigeliya wadaadada masaajidada waxaan ka codsanaynaa in ay noqdaan dad ka qayb qaata xilligan crisis-ka ah waa xilliga isku baahan ugu daran tahay dadka masaajidada ka haysta ee imaamiinta ah ama xisbi islaamiga haysta fadlan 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 waxaan ognahay ama ognahay dad badan inay ku xiran yihiin marka fadlan masaajidada xira waqti yar waayo waa fadayar nafba badbaadinaysa this time ilaahay wuxuu ku dhahay haddii sa qasab ahayn ha sameeynin soo dabcan u jeeda xajki waa la xiray marka masaajidada iyo culu dhamaan culimada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay awaamirta qaataan oo u fududeeyaan dawladda in ayagana qayb ka noqdaan waayo Soomaaliya dhaqaatiir ku filan ma haysto dawo ku filan ma haysto waxa kaliya oo haysana maanta waa in aan is ilaalino iyo in aan saawin ilaahay subhanahu wa ta'ala na tala saarsan marka intaas ayaan rabaa inaan idin sheego waxaan kala la socdaa waan sheegay qodobkaas laakiin mar labaad ba ku laabanaya waxaan la socdaa in ventilators ama life savingka 2000 oo xaba qaarada Afrika oo dhan ay haysato wadamada haysta ay kamid yihiin Kenya oo 3 xaba haysata South Africa oo 4 xaba haysata South Sudan oo 2 xaba haysata waxa ma yeelan ka waran ayidaaba u geysa xanuunki maanta ayida marka u geysay hospitalka la keenay waxa ma yeelan sareere ruuxiye neefta ku dhagdhagaysa maxaa rajaynaysa dabcan xaaladdaas ilaahay u baadin kara laakiin xaalad culus waay koox xanuunkan markuu sii faafo wuxuu sameynayaa sababku isku dhajinaya qofkana neefti baa dhibaysa waxyaalaha loo dhimanay kamid tahay dalka Mareykanka 4,000 oo qof ayaa ku dhimatay Soomaaliya soo far 5 qof baa ku dhimatay alxamdulillaah laakiin xanuunku dadku ku wada jiraa magaalada ku wada jiraa ayadoo ay jirto reportka oo yar information ka la helayo oo aad u yar resourceyga la haysto oo yar marka dadkii maadaama is dhexmarayaan xog waxaan ku haysanaa ama Washington Post aan ka aragnay saakay in ay dadkii is dhexmarayaan information kiina ay sar haysan in isagoo dhameystiran marka waxa dhici kada 10 qof 8 qof inay qabto waxaan u jeeday article lagu qoray leeyahay 10 qof 8 qof ilaa 9 qof oo kamida dalka Soomaaliya joogta way qabaan maadaama dadkii laga baaray 800,000 laga helay dadkii la baaray intii la baaray 800,000 maadaama laga helay in dadkii ay qabaan inta qaba ay badan tahay soo marna in dadka Soomaaliyeed ay wadooyinka laga guro meedadkooda waa New York wixii ka dhacay waa la socotay dadka trucks baa lagu guraayo meedkooda oo la geynayo meelaha maaragtay qabriyada dadka godad baa loo soo xayay qaarbada lagu daraayay marka waxaa loo baahanyahay dadka muslimiinta ee Soomaaliya in ay noqdaan dad wax dhageysta eeb waa in la dhaho dadka Soomaalida waxba ma maqlaan marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha idin fududeeyo waxaan idinkaga tagayaa inaad sameysaan COVID-19 waxa kaliya oo aad iskaga ilaalin kartaan waxa waaye sharciga koobaad waa stay at home inaad dadka u jirsatid gurigaaga inaad joogtid dadkana 6 feet inaad u jirsatid banaanka hadda u soo baxaysid inaad sankaaga cover gareysid hadii aad xanuunsan tahay ama calaamadaha iskaga shakidna in aad raadisid dhakhtarku daweeya shanta qodob 4 qodob maskaxda ku haya waa idin la jeclaad inaad la soo share gareeyo marka ila insha Allah dhamaan Soomaaliyeen meel kasta dunida ay ka joogtaan waxaan kaga rajaynayaa caafimaad qab waxaan leeyahay Ramadaan kariim waxaan leeyahay Ilaahay idin ka xifdiyo intaas ayaan kaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.